gudoomiye mursal ayaa kormeeray xarunta ku meelgaarka cusub ee golaha shacabka. Faahfaahinta warkaasi waxa ay noo hayaa wariyaheena Abdulqaadir Shiine. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weheliyaan gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gudiga shacabka xildhibaane iyo xogxeeyaha guud ee golaha iyo sida oo kale safiirka dawladda aynu walaalahnu nahay ee Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta kumirgaarka ee golaha shacabka ee dhowaan dhismaheeda laga hirgeliyey xarunta gudoonka iyo gudiyada ee Villa Hargeysa. Xubnaha gudoonka golaha shacabka iyo safiirka ayaa qaybo u kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay, gaar ahaana hoolka ay ka dhici doonto kulamada guud ee golaha iyo xafiisyada, waxaana xarunta ay dhistay shirkadda Tika ay noqon doonto mid si ku meel gaar ah golaha ugu howlgali doonaan. Inta laga dhisayo guriga ummadda oo dhowaan dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono. Intaasi kadib waxaa yeesheen kulan oo looga hadlayay xoojinta iyo iskaashiga xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana dirdirgelinta mashaariicda walaalahnu nahay ee Turkiga ee Soomaaliya ee ku taageero sidii loo kala taageeri lahaa, sida oo kale ka taageeri doona golaha shacabka iyo dhinacyada sharci dejinta. Intaasi kadib waxa ay yeesheen kulan oo looga hadlayay xoojinta iyo iskaashiga xiriirka walaaltinimo oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, mashaariicda walaalahnu nahay ee Turkiga ee Soomaaliya ku taageero iyo sida oo kale taageerida golaha shacabka ee dhinacyada sharci dejinta. Intaasi kadib waxa ay yeesheen kulan looga hadlayay xoojinta iyo iskaashiga xiriirka walaaltinimo oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana dirdirgelinta mashaariicda walaalahnu nahay ee Turkiga ee Soomaaliya uu ku taageero, sida oo kalena taageerida golaha shacabka dhinaca mashaariicda iyo dib u dejinta. Abdulqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.